iyadoo la dardargelinayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna madalsan yahay in la soo gebagabeeyo 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maarso sannadda 2022, ayaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle waxa ay shaaciyeen jadwalka 11 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle oo gudanaya waajibaadka qaran iyo heshiisyadii madasha qaran wuxuu halkan ka shaacinayaa jadwalka qabashada doorashada 11 kursi ee doorashada aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne. Jadwalka qaybta shanaad waxaa kuraasta la shaaciyay ay kala yihiin 1 hoob eber eber 4, 2 hoob eber 10, 3 hoob eber 11, 4 hoob eber 19, 5 hoob eber 30, 6 hoob eber 39, 7 hoob eber 58, 8 hoob eber 59, 9 hoob eber 63, 10 hoob eber 66, 11 hoob 135. Saddexda ilaa iyo afarta bisha Maarso sannadda 2022 waa diiwaangelinta tababarka iyo sidoo kale shaacinta guddiga xulista ergada. 5 ilaa iyo 6da bisha saddexaad soo gudbinta ergada hubinta diiwaangelinta iyo tababarka ergada. 7da bisha saddexaad sannadda 2022 qabashada araajida diiwaangelinta iyo sidoo kale hubinta dhammaystirka shuruudaha musharaxnimo. 8da ilaa iyo 9ka bishara waa qabashada doorashada ayaa lagu yiri jadwalkan uu ku saxiixan yahay Axmed Xasan Diini, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cumar Guxurba, Inta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.